kusoo dhawaada warkatiidni macalin sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sare gambeelka furowdaa wararkii ugu dambeeyey qodobba xasaasi ayay noo soo socdo, fadlan nala joog. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo ka hor yimid damacii madaxweyne Farmaajo diidayna muddo kororsi, isla markaasina si weyn dhulka ula jaray maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayay xilka dib loogu dhigo, isla markaasina oo waqtiga ku darsado, iyo Qeyre oo arrintaas ka hor yimid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo waqtigeeda uuna ku dadaali doono sidii arrintaasi loo fulin lahaa, isla markaasina cadaalad loo helo. Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa hadalkani ka sheegay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ee shalay oo loogu qabtay qaab online ah, sida ay noo sheegeen dhowr wasiiro oo kulanka ka qayb galay, isla markaasina bannaanka soo dhigay qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Laga bilaabo maanta waa inaan ka shaqaynaa ka xukuumad ahaan xaqiijinta doorasho ummadda Soomaaliyeed ee u dhantahay xasilooni nabad iyo dadkuna ay qayb ka noqdaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Waxa uu intaasi ku daray in doorashada oo waqtigeeda ku dhacda ay ku jirto xasiloonida siyaasadeed ee dalka oo haddii la waayo meeshana ka bixi karto nabad siyaasadeed, meeshana ka bixi karto nabadgelyo iyo siyaasad xasiloon. In doorasho inta badan la isla ogol yahay dalka ka dhacdo ayaa wax walba inoogu muhiimsan xilligan si aan u ilaalino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, waana sida keliya ee aan ku hubin karno in ay waaraan wixii aan soo qabannay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Laakiin haddii la burburiyo waa un qasaaro. Doodda ah in dalkani 4 sano ee kasta ay doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo noocay rabto ha ahaatee waa tan sharciyadana siisay, sidaa daraaddeed waa inaan ilaalinaa sharciga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Hadalka Qeyre ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu madaxweynaha kaga ra'yi duwan yahay in muddo kororsi la sameynayo. Hadalkan Qeyre ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu madaxweynaha kaga ra'yi duwan yahay in muddo kororsiga la sameynayo, maadaama Farmaajo uu ogol yahay in muddo kororsi la sameeyo, Qeyrena uu iminka shalay cadeeyey in arrintaasi suuragal ahayn. Siyaasiinta mucaaradka ayaa rumaysan in muddo kororsi kasta uu keeni karo in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo mucaaradka ka imaanaya si loogu qanciyo, taasina ay tahay sababta Qeyre u diidan yahay muddo kororsiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka lagaga hor yimid qorshihiisa ugu weyn ee muddo kordhinta, taasina uu sameynayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Inta badan siyaasiyiinta qaar ayaa soo dhaweeyey in ra-iisul wasaare Qeyre uu maanta si cad u sheego in doorasho dalka ay ka dhacayso, isla markaasina kaga ra'yi duwan yahay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Soomaaliya Qatar oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan xiriirkooda taariikhiga ah, isla markaasina waxyaabo badan ay kala saxiixdeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa dib u eegis ku sameynaya xiriirkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Qatar. Qoraalkan oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Qatar ee Qatar News Agency ayaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar Sultan Bin Saad uu talaadadii wicitaan telefoon ka helay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wicitaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta labada dhinac iyo danaha ay wada wadaagaan labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka oo aan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Qatar waa dowladda saaxiibka iyo xulufada koowaad la ah dowladda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay ka dambeysay gacan weyna ku lahayd doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markii dalalka Sacuudiga uu hogaaminayay oo carfeed ay xiriirka u jireen Qatar, bartamihii 2017 dowladda Soomaaliya ayaa iska caabisay in ay u hoggaansato cadaadiska lagu saarayo inay qaato tallaabo noocaas ah, iyadoo ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Si kastaba, go'aankaasi ayaa lagu macneeyay mid lagu taageeray dowladda Qatar. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay la safatay Qatar, haddana Qatar ayaa inta badan lagu eedeeyay inaysan gacan weysiin Soomaaliya marka laga reebo taageerada shakhsiyaadka xukunka haya, iyada oo tusaale loo soo qaatay mashaariicda Turkiga ay ka fuliyaan Soomaaliya. Wax u dhow Qatar aysan sameynay, isla markaasina keliya ay taageerto dad shakhsiyaade oo siyaasadda mug weyn ku leh. Dhinaca kale, wasiirka amniga galmudug oo wareejiyey baraha kontroolka ee koonfurta Gaalkacyo, wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa booqday xerada tababarka ciidamada ee Ndakharis oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Xeradan ayay wasaaradda amniga gudaha galmudug u asteysay in ay ku soo xaroodaan ciidamo ku sugan Gaalkacyo iyo agagaarkeeda si loogu tiro koobo loogu tababaro, isla markaasina uu helo askar weliba xuquuqdiisa isla markaasina aad u tababaran. Wasiirka ayaa sheegay in xerada dhowaan tababar loogu furi doono ciidamada loogu talagalay in ay ka mid noqdaan daraawiishta galmudug oo ay wasaaraddu ku amartay in ay tagaan xerada kana baxaan magaalada. Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka galmudug ayaa saaka si rasmi ah ugu wareejisay wasaaradda maaliyadda galmudug baraha kontroolka magaalada Gaalkacyo.
si howlihii canshuur ururinta ay uga bilaabato iyadoo ay goobjoog ahaayeen ciidamada ilaalada canshuurta galmudug. Munaasabadda mas-uuliyad kala wareegidda ayaa ka dhacday kontaroolka weyn ee Gaalkacyo, iyadoo wasiirka amniga galmudug uu ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda maamulkaasi galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Faqi oo iminka wasiirka amniga ka ah maamulka galmudug ayaa iminka dardar cusub la soo baxay, isla markaasina howshiisa si weyn u wata. aamusnaanta madaxda dowladda federaalk soomaaliya xasuuqii dhallinyarada waa tusaale u taagan nacayb ay u qabaan dhallinyarada, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyaa kasoo baxaya dhallinyarada shalay lagu xasuuqay meel u dhow Balcad, isla markaasina waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk soomaaliya xasuuqaasi geysteen. Si kastaba ha ahaatee, ceeb iyo fadeexad ayaa kusoo furmatay dowladda federaalk soomaaliya ilaa iminka farmaajiye khayre ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa maysan ka hadlin. Hase ahaatee, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlaanka federaalk soomaaliya ayaa toosh weyn ku iftiimiyey dowladda federaalk soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda dowladda. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka aamuseen xasuuqii deegaanka Gololeye ee loogu geystay 8 oo ahaa xirfadley caafimaad, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed u adeegayey. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal oo soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ku sheegay in aamusnaanta madaxda dowladda ee dhacdadani ay muujinayso heerka nacayb ee loo qabo dadka kasoo jeeda dhallinyaradaasi, islamarkaasina uu ula jeedo dadka la dilay, dadka ay kasoo jeedaan oo la necab yahay. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraalkiisa soo raaciyey sawir ayaa yiri, meydka idin muuqda waa dhallinyaradii ciidamada dowladda Soomaaliya ku xasuuqeen deegaanka Gololeye ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe dhacdadani foosha xun. Ilaa hadda madaxda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdadan. Dhacdooyin ka yar yar ayayna la qaylin jireen, islamarkaasina qaylo dhaamin jireen. Marka adigu iska garo, waa tusaale ku filan in aad fahamto heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka lagu qabo, islamarkaasina aad garata. Waxa uu intaas ku daray, Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof aan waxa soo socda garan, waxa jooga garan maayo. Waxaa idin sheegayaa, haddii aan laga dhiidhin, ayuu yiri, dhacdadani foosha xun, gacan ku dhigliyaashiina lasoo qaban, ayuu yiri, laguna qasaasin isla deegaankii ay ku xasuuqeen ama xasuuqa ay ka geysteen dhallinyaradaasi. Haddaba waxaan idin sheegayaa, ayuu yiri, haddaba ha layga qaro, ayuu yiri, beri waxaad arki doontaan kuwa aan heebtooda la aqoonin iyo calooshoodu shaqaystayaal la idin soo kiraystay oo darsin taariikhyada idinku laynaya, islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ay ku faraxsan tahay. Qoraal kale ayuu sidoo kale xasuuqaasi ku eedeeyey ciidamada dowladda, isaga oo yiri, deegaanka Gololeye ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka afduurteen 8 qof oo dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay xarun caafimaad oo halkaasi ku taala, kadibna ay xasuuqeen, islamarkaasina uu cambaarayey. Waa cambaaraynayna, ayuu yiri, falka argagixisada leh ee ciidamada dowladda ay ka geysteen deegaanka Gololeye, waxaana ku baaqayeyna, ayuu yiri, in si degdeg ah cadaalad loo hor keeno ciidamada iyo saraakiisha xasuuqii bini'aadnimada ka baxsanaa ee geystay, islamarkaasina laga dhiidhiyaa oo la hor keenaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina naftigooda la qasaasaa. Dhinaca kale, qaramada midoobay oo war ka soo saartay xasuuqii loo geystay dhallinyarada Gololeye, islamarkaasina si weyn u cambaariyey. War saxaafadeed ka soo baxay ku-xigeenka erdiga gaarka ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay ahna isku duwaridaha arrimaha bini'aadnimada ee Soomaaliya, Aadan Cabdilmowla, ayaa si xooggan u cambaarayey dilkii tuulada Gololeye ee gobolka Shabeellada Dhexe loogu geystay 7 dhallinyaro ah iyo hal qof oo rayid ahaa, islamarkaasina intoodaba lasoo dhigay meydkooda meel ka baxsan tuuladaasi. Waxa uu soo jeediyey in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdada lagu dilay dhallinyaradaasi, islamarkaasina foosha xumeed marnaba lama aqbali karo, ayuu yiri, in weeraro shaqaalaha caafimaadka, taasi oo xadgudubku ah, ayuu yiri, xeerka arrimaha bini'aadnimada. Qaramada midoobay waxay sidoo kale sheegtay in dilka howlwadeenada caafimaadka uu imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay la daalaa dhacayso xakamaynta afmareenka caabuqa 19 wax ka qabashada daadadka iyo saameynta ayaxa. Nasiib daro, weerarkani inuu dhacay xilli Soomaaliya ay la daalaa dhacayso dhibaatooyinka 3 ah ee safmareenka caabuqa 19, fadahaadaha iyo musiibooyin kale, ayuu yiri ku-xigeenka, islamarkaasina warbixintaasi soo saaray. Gelinkii dambe ayay ahayd markii meydka 8 dhallinyaro ah lagu arkay duleedka deegaanka Gololeye oo ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo isla shalayba laga qafaashay deegaankaasi, islamarkaasina meydkooda halkaas lasoo dhigay. Ma cadda cidda afduubatay iyo cidda ka dambeysay dilkooda toosna, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa isku raacay kuna eedeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si weyn, intaba ku cadeeyey inay ciidamada dowladda federaalk yihiin, maadaama waalidiintii saaka ay hadleen ayaa inta badan waxa ay sheegeen in dhallinyaradooda ay afduubteen ciidamada. Haddii ciidamada afduubteenna ay soo dileen Al-Shabaab, haddii ay deegaankaasi soo galaan, waxaa hubaal ahayd qof kasto ama askari kasta ama maamulka ka tirsan hore ayuu qafaasho lahaayeen, laakiin ciidamada keliya ayaa soo galay, islamarkaasina dhallinyaradani qafaashay horena usoo dilay, ilaa iminka ururka Al-Shabaab ma sheegan.